sidaynu la soconno maalinta sabti ee nagu soo foole waxay ku beegan tahay maalintii qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya waa 18-kii May waa maalintii qarankani uu aasaaska iyo dhidibka u taagay qaranimadiisa inuu noqdo qaran madax bannaan oo ah jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo aanu qiimeynayno sida jadwalka shaqaalaha uu sheegayo ee heer qaran maalintaas 18-ku iyo maalinta ku xigtay 19-ku waxay yihiin laba cisho oo fasax oo shaqada laga nasanayo marka dhammaan cududda shaqaalaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan la socodsiinayaa halka la socodsiinayo labada cishaba yihiin maalmo laga nasanayo shaqada oo aynu weynayno oo aynu ka qayb qaadanno xuska iyo xafladaha aynu ku weynayno qarannimadeena jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantii waxaan leeyahay hambal iyo maalinta weyn.